دولدها سومالي لان يو إثيوبيا هاو مغالدها هرغيسا هاكو كلاسي هادي هشيسا كاكوبان أفرها قضب كاس وزل كاكو هيا إسلافسي كانعسي دكتر عيسى كايد محمود وزيركا مورها ديبادا يوسكاشيق عالميقا اه أولها لا يورباهين تاكو هادا شاه أفكا دولدها سومالي لان عيا سيدان شاقي المانتا او بشو تهي تضبا وحا حالكن نلالتشوغا وفتشالي يميد oo ka yimid dalka Ethiopia oo hoggaaminayo wasiir Duan iyo wasiir Dagmawet Moges oo wasiirka transportation ka gaadiidka iyo wasiir Duan oo ah wasiirka nabadgelyada iyo amniga la taliya amniga madaxweynaha prime minister ka waxaanu shirkan waxa daba socday shirkii xalay toolaan ku yeelanay qasriga madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha iyo wafdi kale oo halkaa joogay oo Soomaaliland ah waxaan ku heshiinay qodobada soo socda markaas koow Soomaaliland iyo Ethiopia waxay aqoonsadeen ahmiyadda ay leedahay xilkii dheeraa soo jireenka ahaa ee labada dhinac ka dhaxeeyay laba in maanta oo bisha todoba tahay sanadka 2022 in dib loo celiyo oo loogu celiyo dib qiimihii qaadka iyo khudaarta ee hore loo dejiyey inay ku noqoto sidii hore ahaan jirtay saddex in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortagta dhibaatooyinkaas oo kale in samaysana daraasaad in ka hortagaya si loo helo loogu helo xal rimacaynkaas iyo wixii la xidhiidha afar labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la sii wado heshiisyadii si loo dhameeyo heshiisyadii dhinaca bayaca mushtarka gaadiidka iyo transitkaba iyo arrinka Berber Port oo si horumarinta Berber Port oo ku salaysan heshiisyo hore ama wada hadallo hore oo u dhacay in halkaa laga sii wado wada hadalladii waxaanu gabay ku heshiinay qoraaladan iyo go'aanadan halkan aan ka sheegay aad iyo aad baad mahadsantahay.